أبينك مدحتويدة سومالي لان محمود ورثمة تشامع أو شركة رايدكو قبطي حرونتام مدحتويدة سومالي لان أيو وحا وكاتشوا بي إذي محس بيغا معارضكو وضاني ووسو تشيدين مدحوينها تلاضحا يجسيدو كلي حكومة دو قرودينك كي هاي حلقاني وحا أيان درا إن ما أنت حس بيغا وضاني نبت قليا دي ساو تسقاد داي وكوشيغو إن داد للايو أو بالوال بأي مالوال بدد لديلي حاشا waa been shacabkii aan maqaatiga deefuraya beelihii walaalaha ee dirirtu ku dhaxmartay deegaanka gobolka Sanaaga degmada Ceelafweyn iyo deegaanka gobolka Sool ee Koonfurta deegaanka Dhumay kuwi dhintay iyo kuwi dhaawacmayba wadani tirakoob uu ka soo sameeyay geeridoodina uu abtiriyay wuxuuna ku masaalay oo saamilaydi boqolleyda ku qaybiyay ummadii halka shaydaanka iyo shirku isu geeyay walaalahayd ee iska hormaadka beelaha ay ku kala dhinteen wuxuuna yiri bil walba intaasaa dhimanaysay waxaan leeyahay waa durbaan dagaal xogayaha wadani ayaa saxaafadda sidaa u sheegay oo shaaciyay arintaa isagay ku kooban tahay halka uu ka keenay mala dalka uu joogay doorkiinii nabadda beelihii dirirtu dhex martay inay idin gacan ka geysataan oo ay idin dhex gashaan horaa u gabteen haddaa gabniinkii kaga huruudaan waxba ma ay haateene hadal baa ka daba keenteeno waa adinkaa tiriyey tilmaamay waxaa kalood garowyo siisaan maalin walba aad meel ka hadashaan nin fidmo iyo fadqalalo dalkan ula bareeray oo xayndaabkiisa ka baxay oo falaagoobay taasina waxay muujinaysaa dareenkiisa inaa qabtaan dhanka kalena afhayeenka madaxtooyada somaliland waxa uu ka hadlay xilligii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro uu hogaaminayay aqalka golaha wakiilada ee somaliland muddadii xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi ay dalkan maamulaysay waxaa dalkan lagu hagayay waxqabad muuqda waxaana la dardargeliyey horumarkii dalka hore uga jiray iyadoo lagu jaangooyey isku filaansho iyo isku kaashi indhaha caafimaadka qabaa way arkaan horumarka muuqda ee qarankan ka socda laakiin ninka daafindhaha kaga dhacay ma arkayo waxa soconaya wuxuuna door bidayaa in dadka oo dhammi ay daaf qaadaan waa khaalid yuusuf xasan fantastic telefishinka caalamiga somali cable hargeysa